Shirkan oo u dhexeeyay wasiirada wasaaradaha caafimaadka dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa lagaga hadlayaa diyaar garowga Soomaaliya ee caabuqa coronavirus. Wasiirada wasaaradaha caafimaadka Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug iyo wakiilo ka socda Jubbaland ayaa ka qayb galay shirkan oo socon doona muddo 2 bisha, kaasi oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Waxaa diiradda lagu saarayaa qorshaha caafimaad ee ka hortaga iyo wacyigelinta cudurka coronavirus oo dad badan oo dunida ay u dhinteen iyadoona ay ku jiraan dad Soomaaliyeed oo deganaa dalalka reer Yurub. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Cabdullaahi Xaashi Cali, ayaa ka hadlay cudurka COVID-19 waxaana uu dalbaday in aan la siyaasadeynin ka hortaga iyo wacyigelinta caabuqa coronavirus, isagoona ka dhawaajiyey in agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland oo taleefoonka kula hadlay uu ka dalbaday in ay ka warqabaan corona. Intaan ogahay wax siyaasad shaqo kuma laha, cid walba idaa daraysa. Saas daraaddeed ma si joogta xafiiska wasiirku baalkii agaasimaha guud ee Soomaaliland caada uga hadlna, waliba hadalku yuu ruuxay. Waxaanu hadda markii siyaasadda la iska daayo cidna badbaadin maaye, naga warqaba oo wixii markaas aad dowlad ahaanna soo aada. Anaguna waxaan u ballanqaadnay inaan siyaasaddan marnabaysana inaan qolana reebnaba. Wasiirada wasaaradaha caafimaadka Puntland, Jaamac Faarax Xasan, wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, Maxamed Cismaan Xaaji, iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Galmudug, Naciima Maxamed Maxamuud, ayaa si wada jir ah waxa ay u dalbadeen in si joogto ah loo sameeyo dadaalada wacyigelinta cudurka coronaviruska, iyagoona deegaanadooda ka sheekeeyey waxyaabaha lagaga baahan yahay in lagaga hortago caabuqa coronavirus. Isbuucidan soo dhow in siinka dheer inaan ukooda shaqaalaan geyno oo dadka magaalada Muqdisho ka baxaya uguya dhankaasi aada ukooda inaan baaritaan ku sameyno. Degmada marka wacyigelinaa ka bilaawnay, wacyigelinaa wadnaa weli shaqadii ma bilaabin. Sidau dhaqsiya badan oo bilaabina insha allah iyo baraawo wasaaradda marka dadaalkaas ay wadaa idinkan waa mahadsantihiin. Cudurkan waa cudur lagu baaba'ay, adduunkii naga xoog badnaa baa ku baaba'ay. Annaga wax aan ka saqmayn karna ma laha, dadkan in runta loo sheegaa fiican, dawo ma laha cudurku. Marka qof walba inuu gurigiisa joogo uu gacmaha iska dhaqo wax ka fiican ma laha. Waxaan runtii muhiima in hadda wixii ka dambeeya si dhow loo wada shaqeeyo, looga wada shaqeeyo. Ma aha keliya xanuunkan keliya, laakiin xanuuno fara badan oo waxaa jira meel kasta ka dilaaci kara. Kansi waa kasii daran yahay wixii yaryaraaya shubanadii iyo wixii meelaha ka dildilaaci jira markii hore qola waliba keligeed way maarayn karaysa. Laakiin xanuunkan qolo keligeed maarayn kartaa ma jirto, iska daa Soomaaliya keligeed maarayn karay. Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Doctorato Fawziye Abikar Nuur ayaa si rasmi ah u daahfurtay shirka lagaga hadlayay ka diyaar garowga cudurka coronaviruska. Dowladda 5 milyan yaboohay, xafiiska ra-iisul wasaaraha uu yaboohay, shantigeeda naftirkeeda inaan qorsheynaan halga rabo, taasna waa ka wada fariisanaynaa maanta. Waxaa kaloo jira qorshe guud oo xafiiska ra-iisul wasaaraha uu soo jeediyo wasaaradaha dhan ay isugu tagayaan iyo qaybaha bulshada oo ah waxaan oo kale markay dhacaan waataan diyaaradii xirnay, waataan shaqadii aan la tegin dhahnay, waataan dhahnay dadka ha fariistaana guryooda. Taas waxay keeni kartaa in dhaqaalihii hoos u dhaco. Wadamadii naga waaweynaa oo naga dhaqaalo badnaa ayaa dafashid ka baqaaya iyo dhibaato dhaqaale. Iyada naftirkeeda inaynan ku koobnaanin inaan xallinno si aan ugu hortageyna ugu xakamaynayna, laakiin mustaqbalka naftirkiisa sidee wadanka uusan hoos ugu dhicin oo ay u noqotaa maaragtay u jira qorshe diyaar ah oo looga hortagi lahaa arrimahaas. Cabdicasiis Ibraahin Axmed Oke, TV Universal, magaalada Muqdisho.